بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت معاو وأه صدنك بشة أكتوبر سنة كالبضة كوني أفري الوطنك وحان جعلين هل كان يدكلو وذاقو ورمورتيتك كسب بحي الشركة قولا وذاتشك قران مقالة مقدشو كسعودي. شركة قولا وذاتشك قرانك أو شرق دومينا أي مدحوينها جمهوريدة فدرالك صومالي دي ترحصر الشيخ محمود أي لقو قبتين مقالة مقدشو انتي ودي حيسي لبضة بشان أكتوبر إلا يصدن كبشان أكتوبر سنة كالبضة كون أفري الباتنك. شركة وحا كسو قيب قلي رئيس الوزارة حكومة جمهورية فدرالك صوماليا مدنى حمزة عبد بره رئيس الوزارة كحوغيانك حكومة مدنى صالح حمد شامع مدحوينها جبلان مدنى أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي مدحوينها كونفرق البيض مدنى عبد العسيس حسن محمد لفتقرين مدحوينها قل مذوك مدنى أحمد عبد كاري قرقور مدحوينها هرشب الله مدنى علي عبد الله حسين علي قدلاوة إيه قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقالة مقدشو مدنى يوسف حسين جمعالة مدالي golaha wada tashiga qaranka ayaa kulankooda waxa ay ku dhageysteen warbixino faahfaahsan oo taabanaya amniga qaranka. Goluhu waxa uu sidoo kale ka hadlay ajendiyal masiri ah oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, geedi socodka dimuqraadiyadeynta iyo xaaladda dhaqaale ee dalka. Bogaadin golow waxa uu bogaadinayaa sida ay dawladda federaalka Soomaaliya u maareysay goobaha ay kala wareegtay ciidamada ADMIS, taas oo cadeynaysa sida dawladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay gaarsiinta isku filnaansho dhinac walba ah. Golow waxa uu soo dhaweynayaa tallaabada taariikhiga ah ee markabka dalka Turkiga oo baaristo uga sameynayo shidaalka dalkeena, isagoo ku amaanay goluhu dadaalka dawladda federaalka Soomaaliya ay gelisay sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dalka. Baaq golaha wadatashiga qaranka waxa ugu baaqaya xubnaha ka maqan in goluhu uu mar walba diyaar u yahay wadaxaajood iyo wada hadal lagu soo afjarayo wixii kala aragti duwanaansho ah ee jira. Qodobadan shirka ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka waxa uu si qoto dheer u falanqeeyay xaaladaha amniga, siyaasadda iyo xaaladda bini'aadanimo ee dalku marayo. Sidoo kale golaha wadatashiga qaranka waxa uu tixraacay heshiisyadii shirarkii bishii December 2022, March 2023 iyo May 2024 waxa uu ku heshiiyay qodobada soo socda. Golaha wadatashiga qaranka waxa uu go'aamiyay in ay lagama maarmaan tahay in la fuliyo heshiisyadii horey loo galay isla markaana dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo ay shacabka Soomaaliyeed si toos ah wakiiladooda ay soo dooranayaan. Golaha wadatashiga qaranka waxa uu isku raacay in si degdeg ah baarlamaanka federaalka loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada badan iyo guddiyada doorashada iyo xuduudaha. Golaha wadatashiga qaranku waxa uu soo jeediyay inay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo dhameystirto dhismaha guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Golaha wadatashiga qaranku waxa uu isku raacay in guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha uu soo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami socodka, geedi socodka doorashada si shuruucda dalka waafaqsan. Golaha wadatashiga qaranku waxa uu isku raacay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan sida soo socota. 1. Dawladaha hoose waxa ay doorashadooda dhici doontaa Juun sanadka 2025, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya doorashadooda ay dhici doonto September 2025. Dhammaad waxaa saxiixay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagaran, madaxweynaha Galmudug mudane Cabdi Kaari Qorqor, madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Aad iyo aad u mahadsantihiin.